korontadan ka hadli. Korontada waqti dheer ay soo martay. Dadkii kaloo magaalada ay la deganaayeen waa garanaa. Korontadana markii la dooranayay waxay ahayd jimadii power lighting yaalleen bay ahayeen oo iska dami jireen. Alxamdulilah, korontada hadda waxaa lagu xiray korontada Kenya. Sniintii hore iyo xarayba korontadii maqneed ma ahayn koronto cilad magaalada Garissa. Korontadan waxay ka imaataa meel la yidhaahdo Kindaruma, ilaa iyo Mwingi, ilaa iyo Kitui, Tana River, ilaa Mombasa ayay koronto siisa. Marka sistemkii Mwingi ka shisheeye oo Embu oo Kindaruma hadduu wax yar cilad ka dhaco, intaasoo magaalo ayaa koronto weyn. Kos korontada caadiga oo hadda anaga aan naqaana waxa weeye xaafaday ka dambe xaafadna way u jirtaa. Maray korontada magaalada dhinacna jirto, dhinacna ay ka maqan tahay cilladda. Marka waxaa iskale nimanka korontada ee magaalada, laakiin markaa aragtiin koronto magaalada oo idil dantay, markaa cilladda magaalada Garissa way ka weyn tahay. Xalayna ani waan ogaa shan saac iyo bar meelahaasay tagtay. Telefonaan dirnay nimankii korontada gurigii ugu imaadeen, waan korontada markuda maxay noqotay niman joogaan Nyeri iyo Kindaruma in la yidhaahdo ciladii xaggay jirtaa si loola xarbinayo. Ilaa tii u hore waxay soo noqotay 8 saaci bar oo habeennima. Marka waa cilad marmar iska imaatay, laakiin korontada Garissa waa koronto toos. Annaga hadda koronto maba dhahayna, naguma filno korontadan. Hadda meeshan raaya waa 50 megawatt. Korontadaas Kenyada kale ayay u sii celisaa koronta. Laakiin markaad maqashiin hadda dhibka jiro Wajeer iyo Mandera, kolla waa la socotiin. Wajeer iyo Mandera hadda waxay joogaan 15 sano taqriiban meesha anaga aan joognay, bali injimiin ximaayeen iyo hadda Wajeer iyo Mandera jirta. Marka insha allah nimankana hadda waan la hadalnay, ilaa wasiirka aan la xiriirnay, iska dulqaata. Bisha Ramadaankana waad garanaysiin korontada zaa'ida loo isticmaalaa, soo ma garanaysiin? Hadda masaajidii awal egi cisho la tukadaba waa la xiri jiray. Hadda laakiin masaajidiyaha kudi furan, frijii kudi way furan yihiin. Marka maadaama ay korontada ay tahay koronto ay saaran tahay dowladda sare, habeen iyo maalin waa u taagannahay wasiirka iyo kanmaga Kenya Power Lighting in yar haddaad artiin mamarku hadda xalay way xalliyeen. Maantana shir baan leenahay, markaas ka dulqaata. Laakiin korontadan koronto loogu talagalay waqtiga Ramadaanka in dadka la cadcadaadiyo. Halaan arkay wiilasha social media waxay ku dhigayeen ninka meeshan korontada weyn oo weli waa nin Soomaali ah, 6 saacan si kudura waxaana war wax kuu dhacay, waa arkaysaa dembigaadi mana dembi waa nimankii Kindaruma joogeen. Marka insha allah korontadana waan ka shaqaynaynaa, dadkana ha isku dulqaataan. Bishan waa bisha barakaysneed, soo dhawaada.